daawad iyo kusoo dhawaada calaamada media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sare mobile furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay waxaa si toos ah loo soo xirgeliyay madaxweyne xaaf isla markaasina gaalkacyo kasoo jeeda sheegay inuu madaxweynaha rasmiga yahay galmudug ayaa iminka qorshe xooggan iyo lacago malaayiin ah lagu bixiyey loona diray cabdi qayb diin isla markaasina ra-iisul wasaare xasan cali khayre oo ka shaqeeyay ayaa iminka waxaa la leeyahay waa uu ka tanaasulay xaaf oo tanaasulay ogolaadayna inuu qoorqoor madaxweyne yahay isla markaasina si toosa loo soo xirgeliyey kadib markii hoosay loo soo dhameeyey arrintiisa wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya qabaqaabo ka socota dhuusamareeb soo dhaweynta xaaf mar haddii xaaf lasoo gacan geliyay ahlusunna waljamaaca daaqada ayay ka baxday oo waxaa israacaya dhuusamareebta qeybta madaxweyne qoorqoor iyo ninkii madaxweynihii hore ee xaaf warar lagu kalsoon yahay ayaa wakaaladda wararka warbaahinada qaar waxa ay sheegayaan in ugu dambeyn axmed ducaale geella xaaf uu aqbalay soo jeedintii wadahadallada dhex maraya isaga iyo dowladda dhexe isla markaasina loo adeegsaday sanad tare ay qaraabo yihiin xaaf ayaa wararku ay sheegayaan inuu ogolaaday qoorqoor madaxweynaha loo doortay sharci yahay lagana sugayo inuu dhuuso mareeb tago waqtiyada soo aadan ayaa layidhi xogtan oo dad xogtan oo lagu kalsoon yahay oo inoo sheegeen haddana waxaa xaaf la sheegayaa inuu lacag ka heli doono dowladda soomaaliya isla markaasina hadda ka hore ay ahayd markii lacag loo ballan qaaday isla markaasna layidhi xilka wareeji kadibna uu sheegay ballantii ayay iga bixin laakiin iminka waxaa la leeyahay sidoo kale lacag ayaa loo ballan qaaday ma heli doonaa mase waa lagu boodi doonaa wararka ayaa sheegaya in qorshahan uu ka shaqeeyay ra-iisul wasaare xasan cali khayre oo senator cabdi xasan cawaali qayb diid oo ay isku beel yihiin lagu soo dabay isla markaasina lagu soo xirgeliyey diyaargarow lagu jiro soo dhaweynta axmed geella ducaale xaaf ayaa waxa uu ka soconayaa dhuusamareeb lama oga cadaadka waxaa la yidhi lama oga cadadka lacagta filla soomaaliya ay xaaf siinayso laakiin waxaa la sheegayaa in lacag aada u fara badan loo ballanqaaday ama la siinayo hordhacana la siiyey si kastaba ha ahaatee sidaana uu ku degay doorashadii laba isbuuc ka hor ee qoorqoor ku guuleystay waxaa sahlay dowladda soomaaliya oo dhaqaale badan ku bixisay haddii xaaf lasoo xirgeliyana waxay ka dhigan tahay in sheikh shaakir isna loo soo jeedin doono xoog iyo xeelad wax noqonaya waxay toontaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare khayre waxay afduubeen hadda inay tagaan dhuusamareeb oo waxaa diidan in mar kale inta xiisada hani ay jiraan halkaasi imaan karin culimada ahlu sunna oo weli quwad muuqata ah ku leh deegaanadaasi walow dowladda qeybtooda bar lif ay ku sameeyeen isla markaasina qeybta qoorqoor waxa kumane ay tahay meel ammaana si kastaba ha ahaatee qeyb markuu soo gaaro dhuusamareeb iyo soo dhaweyntiisa iyo wararkii ugu dambeeyay dib ayaa ka daawan doonta calaamada media fadlan nala joog xoga xasaasiyaha ayaan idin soo wadnaa dhinaca kale xukuumadda soomaaliya oo ka guureysa filla soomaaliya iyo xarun cusub oo loo dayactiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xasan cali khayre ayaa maanta kormeer ku tagay dhismaha guriga xukuumadda ex xaruntii xisbiga oo lagu wada dib u dhis ballaarin isla markaasina horey u burbursanay mudane xasan cali khayre ayaa howla wadeenadiisa ka shaqaynaya dib u dhiska xoog ah oo wareystay hanaanka ay u dhisaan dhismaha isla markaasina booqosho kusoo wareegay wuxuuna kala dardaarmay in sida ugu dhaqsaha badan ay ku dhammaystiraan si loogu soo guuro xukuumadda ee ku shaqo bilowday isla markaasina dhammaan xukuumadda ra-iisul wasaare khayre ee usoo guuraan guriga xukuumadda ay noqonayo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xarunta dhexe ee xukuumadda ku shaqayn doonta isla markaasina ay tahay xaruntii ugu horreysay ex xarunta xisbiga isla markaasina dowladdii gacaanka halkaasi kadib ay burburtay ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa waxaa weheliyay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha isboortiga ee dowladda federaalka soomaaliya marwa khadiijo ayaa sidoo kale kormeeray sida uu u socdo dhismaha garoonka ciyaaraha muqdisho oo qeyb ka ah xarumaha muhiimka u ah horumarinta dhallinyarada soomaaliya iyo si dhexgalka bulshada ayaa layidhi sidoo kale khayre ayaa garoonka soo kormeeray markii ay kasoo dhammaadeen xarunta ex xisbigii ra-iisul wasaare khayre ayaa waxa uu kormeeray garoonka iminka muqdisho ee ku socdo garoonka ciyaaraha isla markaasina kadib markii uu kasoo dhammaaday xarunta xisbiga dhinaca kale war iminka naga soo gaaray hargeysa ayaa sheegay in wasiirka maaliyadda etoobiya uu gaaray hargeysa ujeedada uu socdaalkiisana lasoo bandhigay warar aanu helnay ayaa sheegaya in magaalada hargeysa ee xarunta somalilan uu goor dhoweed gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda etoobiya axmed shide wasiirka ayaa waxaa madaarka magaalada hargeysa kusoo dhaweeyay xubno wasiiro ah oo ka tirsan xukuumadda muuse biixi cabdi iyadoo uu isla maanta kulan uu madaxweynaha kula qaadan doono qasriga madaxtooyada ee somalilan sida ay ogaatay warbaahinada qaar safarka wasiirka ayaa sidii loo dardargelin lahaa xiriirka labada dhinac iyo weliba arrinta la xiriira wadahadallada somalilan iyo soomaaliya ayaa layidhi
sidoo kale waxaa soo baxay warar sheegaya inuu wasiirka qayb ka yahay cadaadisyada dowladda Itoobiya ay ku saaraysa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi Hargeysa kusoo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, isla markaasina cadaadis xooggan uu saaray. Booqashada wafdigan ayaa kusoo aadaya xilli uu shalay madaxweynaha Soomaaliland uu si qayaxan uga hor yimid safarka uu madaxweyne Farmaajo ku imaanayay magaalada Hargeysa, isla markaasina gebi ahaanba ka hor diiday labadiisa gole. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa khudbad uu ka jeediyey labada gole ee baarlamaanka si cad uga sheegay inuusan marnaba aqbalaynin inuu Farmaajo safar ku yimaado magaalada Hargeysa isaga oo la socda ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay xukuumadda oo ku aadan booqashada wafdigani oo ay saaka ku imaanaysa Hargeysa, balse waxaa la filayaa in saacadaha soo socdo ay kasoo hadlaan. Si kastaba ha ahaatee, si cad ayuu u diiday ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi in marnaba aysan aqbali doonin inuu madaxweyne Farmaajo yimaado magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, Abiy Axmed oo lacag Soomaaliya iyo Kenya loogu talagalay gacanta ku dhigay, isla markaasina warar xasaasiya kasoo baxayaan. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa shalay isniintii magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya kulan kula yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa arrimo dhowr ah ay ka wada hadleen. Mr Pompeo ayaa sheegay in jamhuuriyadda Itoobiya ay madaxda kale ee kala hadleen sidii loogu wada shaqayn lahaa amniga, siyaasadda, iyo xal ka keenista muranka kala dhexeeya Masar dhinaca wabiga Niil, ayaa la yidhi. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu ku mahadceliyey socdaalka Mike Pompeo ee Addis Ababa ku tagay, isagoo sheegay in waxyaabaha la isku afgartay ay dhankooda ka shaqayn doonaan dhaqangelintooda, ayaa la yidhi. Xoghayaha Mike Pompeo ayaa dhankiisa sheegay inay maalgashi ka sameynayaan halkaasi, isagoo dhanka kale sheegay in 8 milyan oo doolar lacag gaaraysa ay ugu yaboheen Itoobiya si loola dagaalamo aya xafaraha badan ee ku haya dhibaatada Itoobiya. Sidoo kale wararka waxa ay intaasi ku darayaan in lacagtaasi 8 milyan oo doolar ah ay qayb ka leeyihiin wadamada Kenya iyo Soomaaliya oo dhankooda anyaxa uu dhibaato xooggan ku hayay, isla markaasina dalabkii beeraha iyo waxyaabihii cagaarnaa ee halkaasi dukum daakum ka dhigeen. Si kastaba ha ahaatee, lacagtaasi ayaa waxaa la leeyahay jeebka ayuu ku shubtay. Dhinaca kale, xildhibaanada kasoo jeeda Soomaaliland oo ku kala qaybsamay habka dowladda federaalka Soomaaliya u wajahaysa Soomaaliland, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku kala aragti duwanaaday sida madaxda dowladda u wajahaysa Soomaaliland si loo xaliyo tabashada ay qabaan dadka ku nool deegaanada Soomaaliland. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maayareeye ayaa maalin ka hor sheegay in Soomaaliland siyaasadeeda ay iyaga keliya isku koobeen oo laga maamulo goobaha fadhi ku dirarka ha yeeshee, balse loo baahan yahay inay adduunka la qaybsadaan. Dhinaca kale, waxaa hadalkaasi wasiirka Maareeye ka jawaabay xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka tirsan golaha shacabka, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddiga difaaca golaha, waxaana uu sheegay in hadalka wasiir Maareeye uu yahay mid aad loo xumaado, isla markaana looga baahan yahay inuu raaligelin ka bixiyo hadalkaasi. Waxa uu sheegay in Soomaaliland ay tahay meel dimuqraadiyadda buuxda oo ay ka jirto dhowr marna ay ka dhaceen doorashooyin qof iyo cod ah, isla markaana ay yihiin dadka Soomaaliland kuwa tashada oo amniga hagaajiya. Si kastaba ahaatee, labada nin ayaa iminka isku jawaabaya, isla markaasina sheegaya in raaligelin oo ka bixiyo. Dhinaca kale, Maareeye oo ah wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in Soomaaliland ay marnaba arintaasi marnaba aysan ka faa'iidaysanaynin arrimaha geeska Afrika ka socdo. Si kastaba ha ahaatee, labadan xildhibaani ayaa ku kala qaybsan, midna waa dowladda uu ka tirsan yahay oo waa wasiir, midna waa wuxuu ku tirsan yahay mucaarad. Dhinaca kale, wafdi culus oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Duusamareeb doorashada qoorqoor kadib, isla markaasina halkaasi la filaya in la kulmo madaxweynaha, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo wafdi ay hogaaminayso ayaa gaaray magaalada Duusamareeb ee caasimadda maamulka galmudug. Guddoomiyaha Xaliima Ibraahim Xaliima Yarey oo wafdiga la socdaan ayaa waxa ay garoonka diyaaradaha Duusamareeb kusoo dhaweeyey. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug oo madaxda u yahay qoorqoor, isla markaasina ay doonaysa in halkaasi kulamo la gasho. Ujeeddada wafdigani guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee Duusamareeb ayaa waxa uu yahay arrimo la xiriira howlaha doorashooyinka qaranka. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliima Yarey oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay arrimaha doorashooyinka ay kala hadli doonto madaxa dowlad goboleedka galmudug iyo saraakiisha ciidamada qaranka. Sidoo kale, inta ay kusugan yihiin wafdigani magaalada Duusamareeb
ayaa waxaa kulamo kala duwan la qaadan doono qaybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ku dhaqan. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maalmihii u dambeeyey ku howlanaa la kulanka bulshada qaybaheeda kala duwan, islamarkaasina ay dooneysa in halkaas kula hadasho. Xalimiyere oo ah guddoomiyaha madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, islamarkaasina mar haddii duusan mar hebla dhisay, halkaasi kala hadlaysa qaabkii wax loo soo dooran lahaa. Si kastaba ha ahaatee, qoor ayaa lagu guuleystay inay dowladda federaalka Soomaaliya geyso magaalada duusan mareeb, halkaasi hadhowso xulitaanka xildhibaanada matalaya, halkaasi uu soo saaro xildhibaano daabacsan oo keliya madaxweynaha farmaajo ra-iisul wasaare Khayre, islamarkaasina doorashada dambe ay dib ugu guuleystaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan nala joogo, subscribe, saaro gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xiisa.